bismillaahi araxmaan iraxiim assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu qaaliga ah meel kastoo aada joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan halkani waa qiime t v oo idinla socodsiinaya akhyaarta inagu qaaliga ah wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda soomaaliya akhbaraadkaannu qaybta tan ku soo qaadan doonno daawadayaal idna aad ka baga doontaan waxaa ugu doorka ron صوماليا وليوحي حي مريه دحل ريب او كتاقي مدحويني يو محمد عبدالله فرماجو يادا اول اوجي هاي كان كرسي ان جوك تدا اي هين اي قلاها ان سوماليا اي كمد نقطاي كوحدة دنبو الجديد اي تلادا دالكا كوفا ديسا لمن شاقا شا اي لكن ارنتا سواء كوفا او رقي حسن الشيخ سحي بدي لاها balse xilligan gartay xaqiiqda dhabta ah ayaa ku yidhi shaqadan nin ayaa qabtay ee ma sheegan kartay xasan sheekh dood kulol oo arrintan ka dhex dhalisay qeybaha siyaasiyiinta iyo bulshada soomaalida ayaan ku soo qaadan doonnaa intaynu tabin teenaan daawadayaal ku guda jirno waxaa kaloo aannu soo gudbin doonnaa keerta inagu qaaliga ah ethoobiya oo gaadiid dagaal oo casri ah ku wareejisay maamulka cabdicasiis xasan maxamed laftagareen laguna soo bandhigay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa la xiriira ayaan ku soo qaadan doonaa baahinteena aan idaacadeed waxaa kaloo isdultaagi doonaa axmed madoobe ciidankii ugu badnaa ayuu ku soo bandhigay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose iyadoo uu xeran yahay dareys military jubbaland militari ayay dhisatay xaalka ka duwankii hore imaaraatka carabta ayaa ka gacan siiyey saanad ciidan oo tirbeel ayaa laga dejiyey magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose gaar ahaan dekadda magaaladaas madaxweyne xasan sheikhne wuxuu leeyahay bu'aale iyo guud ahaan jubbada dhexe ayaa la xureynayaa halkaas ayaana jubbalan ta saxda lagu dhisayaa khilaafka weyn ee curtay wararkii ugu dambeeyey ayaannu soo qaadan doonaa waxaan kaloo isla qaybtan diradda ku saari doonnaa halkee ayay ku dambaysay sheekadii ahayd doorashooyin coddii qof ayaa soomaaliya ka dhacaya dastuurkii waan beddelay waa sheegashadii madaxweyne xasan sheekh maxmuud arrintaasi madhabba inay dhicisowday madhabba in madaxweynuhu u waayay taageeradii saxda ahayd intaba waannu soo qaadan doonnaa dhammaan qodobadaasi oo dhammaystiran ayaana diradda saaraynaa saaxib ayaal ee soo dhawaada muuqaalka marka uu idii soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan fikirkiinau aynoo muhiim mahadsanidiin iminkana ku soo dhowaada qodobadaasi oo dhammaystiran aynu si toos ah ugu bilowno warkeenna soomaaliya ayaa ku biirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobey tan iyo burburkii kadib kadib codeen ay qabteen xubnaha golaha ammaanka qaramada midoobey kursigan ay soomaaliya ku fadhiisatay oo ahayd mid laba kun siddeed io tobankii dowladdii hore ee madaxweyne farmaajo codsigan u gudbisay golaha ammaanka intii uu xukun ka joogayna madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo wuu uga shaqeeyey si hagarlii ah ayaa ah tallaabo dadka soomaaliyeed ay si weyn u boogaadiyeen waxaana ugu dambeyntii ay soomaaliya heshay kuna guulaysatay kursiga haddaba waxaa iminka wararka iyo xogaha iska soo daba dhacaya ka mid ah in kursigan golaha joogtada aandahayn ee qaramada midoobey oo soomaaliya heshay sheeganayaan kooxda dambuljadiid iyaga oo probagandadaasi u adeegsanaya dhaqaalo tirabeela kursiga golaha ammaanka ee qaramada midoobey ايان جوكتاد ايان اي سوماليا كفريساتي وحاة دل كان هوي او قدن بيساي ساند كماركو اها كورسا غال بقول اي تدباتنكي حلي اي ودن كمدحوينكا اها الله نحر يستي مدحويني هورا مرحبا محمد سياد برئ بلس روري سنكذب سان كدب اي كورسا غان سوماليا كفريساتي دادال كاسيو بحي مدحويني هورا اي سوماليا محمد عبدالله فرماجو ayaana keentay guushan soomaaliya maanta ay hanatay kooxda talada dalka ku fadhisa ee loogu yeeray ayaxd jadiid ama fadhiid qaran ayaa iminka isku dayaysa sheegashada libantan oo aanay jirin meel ay ka soo galaan sidoo kalena aanu jirin wax dadaal lah oo ay ku bixiyeen siyaasiyiin uu ka mid yahay axmed ciise cawad oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee soomaaliya حل كنا هاي انتي او عدسيغان دير اي مدحويني صومالي يا مدنة محمد عبدالله فرماجو ايا حواستا كحريقاي ان شقدان اي هيد مد هورا اي لو قبتاي انا اي او حكم كاي جوغين كوحدة احدا الجديد محمد عبدالله اي فرماجو مدحويني هورا اي او بيان صوصاري ايا شعبكات صوماليا او بلي يي جوشان صوماليا اي كتلابساتاي waxaana uu ku boogaadiyey xubnaha talada dalka haya in si wacan loogaga faa'iideysto fursaddan oo ah dhaxal reeb isaga uu ka tagay intii uu xukun ka joogay khudbad jeedintii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo laba kun laba iyo labaatankii kadib doorashadii dhacday shan iyo tobankii may ee xilligaas maalinta xilwareejinta waxa uu ku xusay khudbaddiisa in soomaaliya ay ku biirayso golaha ammaanka ee qaramada midoobey xilligaasna waxay ahayd laba kun laba iyo labaatan ee hadalka uu ka dhawaajinaya madaxweynaha si walba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed ayaa miro badan oo uu kaga tagay madaxweyne farmaajo ku intifaacay maanta sida deencafintii uu ka shaqeeyey cunqabateyntii dhanka hubka ee soomaaliya laga qaaday oo dowladdii hore sida weynay uga shaqaysa lawada og yahay iyo howlo badan oo aanu markaasi lasoo koobi karin weli waxaad la socotaan khiyaarteena gu qaaliga ah shabakadda warbaahinta ee qiima t v meel kastoo aada joogtaan kula wacan ayaannu dalinahay muuqaalkan leegta saara haddii uu idiin soo gaaro balgeesta kale aynu egno dowladda etoobiya ayaa tiro gaadiid dagaal oo aada u tiro badan waxa ay kuwareejisay maamulka uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed labtagareen ee fadhigiisa yahay magaalada baydhabo etoobiya ayaa gaadiid dagaal oo aad u tiro badan ku wareejisay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagareen qorshahan ayay sheegtay etoobiya inay laftagareen iyo maamulkiisa uga gacan siinayso iska dhicinta cid weliba oo cadow ku ah maamulkaas oo ay ugu horeeyaan kooxaha shabaab iyo waxay la mid ah laakiin waxay tani ku soo aadaysaa يدو مامول كابد حسن محمد لفتا قرين اي سوغا يان دورو شوين او لهين واحد جيهاء اما هشيز توسا سيدو اي صايفة بحيان يان قلاف سياسة ديد او كدح ييا قرين اي سياسيين تا ديگان نهان كسو جيدا كنفر قلبيد سيگارا باكول بل حلالك هيا دولاد دفدرالك اي اكوا كلا او آن بحلالك هيا دولاد دفدرالك. waxay sidoo kale tallaabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka u hogaaminayo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagaleen ay dhowaan hoosta ka xariiqeen arrin la xidhiirta in ciidanka etoobiya aanu ka bixinin gobollada baay iyo bakool kadib markii dowladda madaxweyne xasan sheekh ay cod dheer ku tirhi ethoobiya ciidankeedu waa ay ka baxayaan gudaha dalka soomaaliya وحين راعيان عيداً كأدمس ما ملكا فرق ما المكوهر روحوا السعد الشاقي إنا يسن عيداً كإثوبيا آني كبحينين اي كبحينين قدها الدل الصومالية و اي كوسي فرق وحي إنا الشباب لوغ عن ديقانا دي دا كوم فرق البيض هادي دي ايادو آن اي إثوبيا لغا باي يباكول سيدا درتيد waxay xustay koonfur galbeed in ciidamada etoobiya sii joogi doonaan soomaaliya warka ka soo yiray dowladda muqdishona aanay ka shaqaynaynin maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya wasiirka amniga ee koonfur galbeed xasan cabdulqaadir ayaa bartiisa twitterka sidaasi ku sheegay laakiin dhinaca kale xubno kale oo sanataro ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka kana soo jeeda baydhabo ayaa shararjaraaid ku qabtay magaalada baydhabo waxayna dowladda federaalka ay kaga digeen iskudayga qorshaheedaas waxaana logu baaqay dowladda madaxweyne xasan sheekh inay arrintaasii ka fogaato oo aysan ku degdegin sababta oo lagu sheegay inay ka dhalan karaan xaalado khatar ah oo wajihi karta koonfur galbeed ee soomaaliya madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagaren ayaa bilaabay xubnaha golaha shacabka io aqalka sare in uu ku shiriyo xilligan مجال لنا بيدبو اي حرون قبل كباي وحان الدربابة صائفة بحيه قلاف وين او صاكة لدح قلي فيلا الصوماليا اي مامول كاكو فرق البيد حلي فيل الصومارية او هاي ستاي مامول كاس سيدا اي دونتو انا كي يلان كرتو مسنا اي جعان تا خوليك تاي في اياد داوان اي ساعن وناك سن ايان ودلنا هاي قدبادا ناصر سعدولي فانو لفراكما قدنا اي مقالك لكتسار haddii aad warkayaga daawarayso bal marka kan aynu eegno hoggaamiyaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xirtay tuutaha militariga waxa una magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose uu xilligan tobabar ugu soo gabagabeeyey ciidamo aanun ka yareen dhowr kun kuwaasi oo xilligakan lagu soo waramayo إن مجال <سؤال> هذا كسمائي حارن تقبل كجوب هذا هو سكا ودان دولة أو أي كم وشنا يان قبر دع أود إليهن مدحونها الدولة جبلات كجبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أي عيد مدني تبارك وصو حري دكسيجة تبارك عيدا كدراويش تجوبلان أي كويا للدولة كمجال هذا كسمائي أو حارن تقبل كجوب warar aan u hella ayaa tilmaamaya in ciidankan dhismahooda axmed madoobe ay ka gacan siisay dowladda isutaga imaaraadka carabta waxaana tobabarkan loo xareeyey bishii desembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay el laba kun iyo saddex iyo labaatankii axmed madoobe oo ciidamadan khudbad ujeedinayey ayaa hadallada khudbad jeedintiisa waxaa ku jirtay in ay isku diyaariyaan xoraynta gobolka jubbada dhexe iyo deegaannada kale ee gacan kuheen ahaan ka maqan dowlad goboleedka jubbalan hogaamiyaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxaa uu diray fariin muujinaysa sida ay jubbaland diyaar aysan ugu ahayn in la fara geliyo misne axmed madoobe lagala wareega jubbalan marka la eego ciidanka cuddadda leh qalabaysan dareyskan ka duwan jubbaland oo u dhow dareys ciidan milatari loo xiray hubka faraha badanna lagu wareejiyay iyo gaadiidka dagaal islamarkaana u muuqdaan ciidan taageero caalami ah iyo sidoo kale diyaar garow aad u badanba lagu bixiyey ka turjumaysa in maamulka jubbalan uu markaan isku diyaarinayo iska dhicinta cid weliba oo markaasi kusoo duusha iyada oo la og yahay in jubbaland wax ka badan lix iyo toban sano gobolka jubbadda dhexe aanay u dhaqaaqin sidoo kalena ay jiraan deegaana ka maqan maamulka jubbaland balse arrinta kale aynu rabno inaannu daboolka ka qaadno ayaa ah dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho kula shiraysay siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka soo jeeda deegaanada jubbalan iyo gobolka gedo kuwaasi oo qaarkood xitaa ka soo kici tamay dalka kenya او يسوغن جران حبنا حلبانا او كترسان بارما كدلك كيا بل سأسلكه كود يهي هاي صومالي وحا اي شرر وين كلقا تين مقدشو مدحوين حسن شيق محمود يا الرئيس الوزارة حمسة عبد برا شرر كاسي سيدانو تفاصيشا كوهن لي وحا لغا صوصاري معلومات ديو اي حقوة وين او كوكتما حالك الصومالية اي وقت حاضر كان في الصومالية dhinacyadan waxay kala hadashay <muchas> <muchas> xaaladda jubbaland sidii loo heli lahaa jubbaland ay ka dhacayaan doorashooyin dawladda federaalka door ku leedahay reer gedona rabitaankooda ay qayb kaga noqdaan maamulka jubbalan maadaama heshiiska siyaasiyiinta reergedo lala gaaray ay ku jirto in ay ka qayb noqon doonaan isbedello ka dhacaya dowlad goboleedka jubbaland arrimahan axmed madoobe xaggiisama noqon uwa ka cuntamay ama uu soo dhaweeyey markii uu kismaayo dhowaan dib ugulaateenna xilligan wuxuu qaaday saacadihii lasoo dhaafay tallaabadan uu ku muujinayo in awood ciidan iyo mid hubba uu leeyahay sidoo kalena aanay jirin cid isagu wax ku qasbi karta misna u maquunin karta haddaba dowladda federaalka ee soomaaliya axmed madoobe ma waxay la gelaysaa dagaal gacanta ah xilli dhinaca kale la og yahay in <rium> ciidan <molta> militari ay ku sugan yihiin magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose laakiin dhinaca kale ciidamada kenya iyo kuwa ethoobiya ayaa ka howlgala deegaanada jubbaland oo ay ugu horeyso magaalada kismaayo dhobley iyo meelo kale tallabadani iyo sidaad u aragtaan dhoolotuska uu dirayo axmed madoobe ee ku socota fillas soomaaliya muwaadin aragtidaada inuugu soo gudbi qeybta hoose ee qiima t v iyadoo warbaahinteenaan ay idila socodsiinaysa xogihii ugu dambeeyey ee xaqiiqda taabaraya ee xaalka waddanka waa yahay bal dhinaca kale aynu eegno horay sidaad ula socoteen daawadayaal dowladda federaalka ee soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ay iclaamisay misna ay ku dhawaaqday doorashooyin caddii qof oo la sheegay in ay ka dhacayaan soomaaliya go'aanadaasi أو شرر كي مدرسة وضع تشجع أها ما دام بنتنا أي كم بغنين تاجر الدي بدي يجودها أي سنة هلين جواندي كسب بحي مدرسة مدحونا حسن شغله وقعد كي سنة دستور كي لبدلي نسيت أو كله قد بدأ كل جروح كم ده دا. دار شعب يقف إنه سمالي آدي صو إيه كرسي جا رئيس الوزراء نلقد جا يو كرسي رئيس الوزراء أنا أود الحين يا إيه مدحونا أود وقصر يس سجوا هالشي سيدا سمعهن سي mid ummadda soomaaliyeed ay u dhanyihiin ama dowlad goboleedyadoo idil ay qayb ka wada yihiin sidoo kale shirkii ugu dambeeyey ee bishii la soo dhaafay gudaheed magaalada muqdisho ku dhex maray madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo afarta hogaamiye dowlad goboleed ee kale ahaa jubbaland koonfur galbeed hiirshaballe iyo galmudug ma aanun ka soo bixin go'aanadii la filayey oo keliya waxaa lagu soo koobay shirka dagaalka al-shabaaba in la galaa iskaashiga amniga in la xoojiyaa arrimaha bini'aadannimada sidoo kalena heshiisyadii hore loo dhaafo wixii la xihiira doorashooyinka taasi falanqeeyaasha siyaasaddu ee siyaasiyiinta waxay ku macaneeyeen in la waayay wax lagu qoro warmurtiyeedka oo dhinacyadu ay is-afgaran waayeen waxay muujinaysaa baa la yidhi sida ay xasan sheekh maxmuud iyo xubnihii kale ee la shirayba aanugu aheen kuwa isku mowqif ah ama wax tale ah ay gacanta ugu jirto دولد فدرالك حسن شق محمود هو جامين منذ حليت كذا سن. وحى كجهر سند سنة بلود طبعاً بلاد وحى النقضي لبس سنة إيه لببل وحى مدة الصومالية دولع كجمان لبس سنة إيه لببل حال كذل كمان تو كوس جي هاي مدن مدي الدل كأرض أو عن وحى أمانة ناي جانت دولد الجليجي أرض يعادي قلدان حوجن أي كسر لابتي دولد الصومالية اللي هاي وحى ده شيء شركة سياسة ده quusya raajaxumo weyn ayaana dibadda u soo baxaysa waxaana intaasi sii dheerba dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee ummaddan soomaaliyeed geeddi socodka dowladnimada ay ku wada jireen uu madaxweyneu walaalay iyadoo oo ay la og yahay inay buntland maqan tahay maamullada qaarna ay saluug ka qabaan mucaaradka oo madaxdii hore y ugu horreeyaan iyo qaybo badan oo hoggaanka bulshada ah ay dhankoodu arrintanu aynu ku qanacsaneen dhinaca kale dagaalkii al-shabaab oo dowladdu keliya uu ka yahay war aannu afka baarkii dhaaf siisnayn gobolka shabeellada dhexe iska daa in al-shabaab la xureeye waxaa ka socda dagaal beelleed u dhexeeya qabiilka uu ka dhashay madaxweynaha dowladda soomaaliya gobolka galgaduud iska daa in al-shabaab laga xureeye waxaa ka soconaya oo xoogaystay dagaal beelleedyo waaweyn hiiraan beeshii xawaadle oo keliya ayaa dagaalami jirtay iyaguna gacmaha ayay laabteen kadib markii dhexdeeda beesha lagu mashquuliyey dirir laga dhex abuuray beesha xawaadleh iyo qabaa'ilo kale ay daras yihiin oo dhanka shabeellada dhexe ka soo jeeda dhinaca kale koonfurta soomaaliya wejiga koowaad iyo wejiga labaad koonfur galbeed iyo jubbaland marnaba aysanba ka bilaaban dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab qorshihii madaxweyne xasan sheekh oe uu ku yidhi doorasho coddii qof ayaan soomaaliya ku qabanayaa ma helin wax taageera ah بدل كيدنا أمني دلك أيابا قطر وقجرة إن أو فشل مو دمع سياسة أيال اللي هي واقو كتم بديي واقو نكحوك بديي معارضة صومالية أو شرر وقصة عدي مهارمية لصودة في دلك دي بديسة أيا ودن كاكوسو قل قليا وقت حاضر كان وحاي الله بين السياسيين تو إنا قبطان شرر حساسية أو دولد فدرالك الصومالية وقدر أيان دي جنين تي muwaadin maxay ku leeyihiin arrimahan anuu ku hadalnay waddanka marxaladdau ku sugan yahay aragti adan ugu soo gudbi qayd toose muuqaalka lee garay waxay aragti aad qabtana daawade inuu ugu soo gudbi qayd toose faallooyinka tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafeennaa sidaasii nabadgelyo muuqaalka leegaray